farxadda iyo xuska ciidda ayaa si weyn looga xusay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ay ku nool yihiin kumaan kun muslimiin kuwaas oo ay ka mid yihiin Soomaalida waxaana maalinta farxadda muslimiinta caalamka oo idil khaasatan kuwa degan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway uu weheliyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku guuteen waajibaadka salaada ciidda ee subaxnimo masjidka Tawfiiq Islamic Center oo Soomaalidu ay leedahay ku yaala xaafadda Tøyen ee magaalada Oslo. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar. intaasi kadib ayaanu u dhaadhacnay santarada magaalada Oslo qaar kamid ah oo kula kulanay dad Soomaali oo ciidayay waxna aanu ka weydiinay sida bal uu yahay dareenkooda maanta. anigoo Aaron Hussein Cabdi waxaan salaamo ummadana Maxamed Neel kasta ay joogaan dhamaan gaar ahaan waxaan salaamo caruurteyda oo ku nool Itoobiya Sabriin Canab dhamaan ciyaalkayga hooyadeyda iyo odagayga oo ku nool meeshaas. عيد وناقصن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وفاضمه فايركم مقعدين فاضمون وحاجي waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inta meel kasta joogaan inta magaciga u taqaana horta dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta salaamaya waxaan kale salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay sanadkan uga dhigo sanad nabadeed baan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay ugu weydiinayaa uga baryayaa iyaguna ay fikiraan oo nabadda micnaheeda ay fahmaan waxaan si gaar ah u salaamayaa dadka reer Norway muslimiin Soomaaliyeed waxaan si gaar ah u salaamayaa macaamiisha shirkadda Dahabshiil ee Norway oo aan leeyahay idin dhamaantiin ku ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qalbigooda Ilaahay isku soo jiido maantana Allah ka dhawr insha Allah ta'ala ciid wanaagsan maalin qiimo leh waaye maalin cibaadooyinka Ilaahay nasiib maalin kamid waaye waa islaamku waxa la siiyay laba ciid oo weyn la siiyay ciidaha islaamku ku salaysiin anagu cibaado soo gudanay tii marka waxaan soo gudanay ma sha Allah Ramadaanka ciid fitr waaye marka waxaan way markaada u faraxsanahay dad islaam soo Soomaaliyeed ku faraxsanahay marka Soomaalida meel kasta joogo waxaan leenahay ciid wanaagsan qalbigooda Ilaahay burcada u soo mariyo guud ahaan hooyaday walaalahay familkayga Mareykanka hooyaday joogto Sacuudiga iyo Soomaali weyn dhamaan ciid wanaagsan Ahmed waxa salaamayaa hooyaday oo nool Sacuudi Carabiya inta Soomaali ah magacaygu waa Farxiye Ahmed Sahal waxa jooga wadanka Norway Oslo waxa salaamayaa dhammaan muslimiinta gaar ahaan shacabka Soomaaliya qaasatan kuwa ku nool magaalada madaxda Muqdisho hooyaday aabay ugu horeeyaan walaalahayga dhammaan dariska ahalka asxaabta intii magacay muuqay taqaano ciid wanaagsan anigoo ah magacayga Xuseen Cabdulla Calasow fanaan Xuseen Nuuriyo waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhair dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogaan qaasatan dadka ugu nool Norway maanta sanadan oo sana ay iga duwan tahay sanooyinka kale hooyaday Xaliimo Maxamed Xalane oo isla qaadanay ciidi iyo caruurteyda ayaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan hambalyo bogaadin halka ugu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan inta muuqayga taqaano inta maaragtay codkayga taqaanaba waa fiicana nabadayda waaye Ilaahay mahadiis barwaaqan jooga bashbashan jooga maanta Norway ka waran ciida ku ciid maanta Norwayna shaxshax waaye waa fiican yahay wadan wanaagsan waaye caafimaad Allah si magacaygu ayaan Sharaf Isaaq waxa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga ciid mubaarak sanadkan sanadkiisa bashbash barwaaqi hormar Ilaahay ugu gaarsiiyo waxa halkan ka salaamayaa eheladeyda dhammaan shanta qaarad dunida ku wada nool maanta aad waxaan u salaamayaa ummadda islaamka qaasatan Soomaaliya waxaan leenahay ciid wanaagsan sanadkan Ilaahay wuxuu ugu kulmiyay bashbash iyo barwaaqo sanadkalna caafimaad ayaan rajaynaa kullu caam wa antum bikhair waxaa leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed muslimiinta qaasatan kulli meel kasta wada joogaan waxa halka ka salaamayaa familkii guud ahaan kulli reer BTC ku wada yihiin meel kasta wada joogaan Xasan Saciid Xasan Rasta SNTV magaalada Oslo.